kusoo dhawaada warka subaxnimo ee calansida midiyo badan hadii anigu cusubtaas wa iskarab saaro gambeelka furada wararka ugu dambeeyay waa subaxnimo serbiya isla markaasina qodobba xasaasiya ayaa inoo soo socda fadlan nala joog banaanbaxyo aada u xoogan oo loogu soo horjeeda dilkii dhallinyarada ka dhacay ee balcad duleedkeeda isla markaasina dad aada u caraysan ayaa iskugu soo baxay kana soo horjeeda dilkii loo geystay inta badan waxaa lagu eedeeyay ciidamada dowladda federaalk soomaaliya xasuuqaasi inay ka dambeeyeen shacabka ku nool degmada balcad ayaa shalay waxa ay dhigeen shalay galab dibadbaxyo aada u xoogan oogu soo horjeeday 8 dhallinyarada ahaa ee shalay galab meydkooda lasoo dhigay tuulada gololey kuwaas oo ahaa shaqaale xarun MCH oo ku taala deegaankaasi islamarkaasina dadka caawi jiray qaar ka mid ah shacabka ayaa shalay iyaga oo madaxa ku xiran marooyin gaduudan waxa ay socod ku soo mareen waddooyinka degmada balcad iyaga oo sheegay in ay aada uga xun yihiin dilkii loo geystay dhallinyada reer balcad ee bulshada u adeegay islamarkaasina ee aada ugu eedeeyeen dowladda federaalk soomaaliya qaarkood banaanbaxayaasha oo hadlayay ayaa waxa ay sheegeen in marnaba aysan u dulqaadan karin in si bareer ah loo dilo saaxiibadooda oo ahaa dhallinyaro duruufo kala duwan wax ku soo bartay waxaana madaxda dowladda federaalk soomaaliya ka codsadeen in tallaabo laga qaado dadkii ka dambeeyey isla markaasina cadaaladda la keeno si lagu dhaqsiha badan lasoo wada qabto dad isugu jira siyaasiyiin iyo xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ayaa si kulul waxa ay ugu hadleen dil wadareedkii lagu geystay dhallinyaradaasi ka howlgalayay xarunta MCH-ka oo ku taala deegaanka gololeye degmada balcad degmada balcad ka tirsan ee gobolka shabeellaha dhexe isla markaasina dadkan aada u caraysan ayaa muujiyey inay kici karaan isla markaasina iska celin karaan ciidamada xoogga dalka federaalk soomaaliya oo dhibaato xun u geystay 8 dhallinyaro isla markaasina caafimaad ku adeegayay si kastaba ha ahaatee filla soomaaliya ayaa cawaaqib xumo kala kulantay arrintaas isla markaasina beesha caalamka ayaa durbadiiba soo qaylo dhaamaysay isla markaasina sheegtay inaan loo dulqaadi karin xasuuqaas isla markaasina la doonayo dadkii tuutaha watay ee shacabka xasuuqay bannaanka la keeno dhinaca kale isla arrintaasi ayaynu ku jirnaa Zamzam Foundation oo ka warbixisay qaabkii ciidanka ay u wateen dhallinyaradii lagu xasuuqay gololey isla markaasina wararkii ugu dambeeyey kasoo baxaya hay-adda Zamzam Foundation ayaa qoraal ay soo saartay shalay gelinkii dambe ugu hadashay habkii ay ciidamada u wateen 8 dhallinyaro oo ka mid ahaa markii oo ka mid ahaa halkaasi markii lasoo dilay meydkooda lasoo dhigay deegaanka gololey ee degmada balcad ee gobolka shabeellaha dhexe isla markaasina halkaasi ka warbixisay dhallinyaradaasi ayaa sida ay hay-adda sheegtay waxay ciidamada ka wateen xarun caafimaad oo ay hay-adda maamusho hadaba qoraalka ayaa waxaa ka mid ahaa sida tan abaare 1:30 daqiiqo ee duhurnimo shalay oo ay taariikhdu ahayd ayay dhaheen ama dohraad 27 bishii sanad 2020 waxaan xarunta caafimaadka gololey ee gololey health oo ka tirsan degmada balcad oo ay maamusha hay-adda Zamzam Foundation soo galay ciidamo ku labisan dareeska ciidamada ciidanka oo hubaysan wajiyadana qarsaday waxay ka haysteen 7 ka mid ahay shaqaalihii xarunta caafimaadka iyo qof kale oo dadka deegaanka lamana garan karo halka ay u kaxaysteen islamarkaasina taasi way caddahay koob kadib markii ay taariikhdu tahay 8:20 bishii sanad waxaa la helay meydadka 8 qof ee ciidanka afduubteen islamarkaasina bannaanka ay soo dhigeen shaqaalaha la xasuuqay ayaa ku sugnaa marka falka afduubka uu dhacayay xaruntooda kuna guda jiray howlahooda caafimaadka oo ay bulshada ugu haayeen islamarkaasina howl ayay wadeenbo hay-adda Zamzam Foundation waxay cambaaraynaysaa cid walba oo ka dambeysa dilkii xasuuqaa islamarkaasina dadkaas dhallinyarada loogu geystay waa dil wadareed arxan daran kana baxsan bini-aadinimada oo loo geystay dad berimageyda ah oo aan waxba galabsan islamarkaasina shacab u badnaa waxaan hay-adaha amniga qaabilsan ee maamulka gobolka shabeellaha hoose amihir shabeelle laga doonayaa iyo dowladda dhexe ka codsanayna in baaritaan degdeg ah lagu sameeyo falkaasi xasuuqaha ciddii ka dambeysana sharciga la horkeeno islamarkaasina la keeno ugu dambeyntii waxaan tacsi diiraanya leh ugu dilaynaa dhammaan qoysaskii eheladii iyo asxaabtii ee ka geeriyoodee marxuumiinta waxaana eebbe uga baryayna inuu alla u naxariisto jannada firdowse ka waraabiyo inaan ilaa waa inaa ilay raajicuna ayay kusoo gebagabeeyeen si kastaba ha ahaatee labadii hore ee madaxweyne sheekh shariif sheekh axmed iyo xasan sheekh maxamuud ayaa ayagana si weyn u cambaarayay aan ku horeeya xasan sheekh maxamuud ayaa bartiisa kusoo qoray islamarkaasina sheegay inaa lilaah waa inaa ilay raajicun waxaan xanuunka la qaybsanayaa dhallinyaradii qoysaskoodii laga xasuuqay islamarkaasina cambaarinaynaa falkii wuxuushnimada ahaa ee u geysteen ciidamada la sheegay in ay tuutaysnaayeen islamarkaasina sida ku cadbo hay-addii u shaqaynaysay ee ah Zamzam Foundation inay ciidamo tuutaysan halkaasi soo galeen islamarkaasina kala baxeen si kastaba haatee waxa uu yiri cadaalad ayaan faraynaa ama waxaan dowladda federaalka soomaaliya ugu dalbanaynaa inay sida ugu dhaqsiha badan soo qabtaan haddii kale ayaga ayaa wax ka og isla dhinaca kale sheekh shariif sheekh axmed ayaa asagana cambaareeyey sheegayna bartiisa gaarka kusoo qoray inuu la qaybsanayo murugada xanuunka tiiraanyada tacsida dhammaan eheladii iyo dadkii uu ka geeriyooday dhallinyaradii wax u soo bartay inay shacabka soomaalida u adeega islamarkaasina ayaga oo MCH-ka ku dhex jira islamarkaasina shacabkii soomaaliyeed duraya ama caafimaad u adeegaya la watay la kaxaystay la geystay lasoo dilay bannaanka lasoo dhigay waa 8 dhallinyaro ah hadda waa 8 dhallinyaro ah adduunka iminka waxaa ka socdo hal nin oo keliya ayaa dalkaasi maraykanka booliis ee ku dileen islamarkaasina
saddex bri afar bri waad aragteen in Mareykanka dhammaan la gelgeliyey isla markaasina goobihii booliiska xalay ugu dambeysa goobo booliis la gubay. Si kastaba ha ahaatee, ciidan dowladda federaalka ka tirsan oo duutihii qaranka wata ayaa 8 dhalinyaro ah isla markaasina caafimaad soo bartay, si daran caafimaad u soo bartay si ay ugu adeegaan bulshada Soomaaliyeed, lasoo qabtay, lasoo dilay, isla markaasina aan la garanayn sababta loo dilay. Si kastaba ha ahaatee, shacabka degmada Balcad ayaa ka dhiidhiyay isla markaasina banaanbaxyo xoogan dhigan, iminkana doonaya inay cadaalad sameeyaan. Waxaa macquul ah kacdoon aad u culus inuu ka dhaco magaalada Muqdisho isla markaasina dhaqaatiirtaasi 8 ah lagu dilay xaqooda lasoo dhiciyo. Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Qeyre oo ka hor yimid damacii madaxweyne Farmaajo diiday inuu muddo kororsi isla markaasina si weyn dhulka ula jaray, maadaama madaxweyne Farmaajo uu doonayo in xilka dib loogu dhigo isla markaasina oo waqtiga ku darsado, iyo Qeyre oo arrintaas ka hor yimid. Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Qeyre ayaa sheegay inay ka go'an tahay in doorasho dalka ay ka dhacdo waqtigeeda, uuna ku dadaali doono sidii arrintaasi loo fulin lahaa isla markaasina cadaalad loo helo. Ra'iisul Wasaare Qeyre ayaa hadalkani ka sheegay kulankii golaha wasiirada Soomaaliya ee shalay oo loogu qabtay qaab online ah, sida ay noo sheegeen dhowr wasiiro oo kulanka ka qayb galay isla markaasina bannaanka soo dhigay qorshaha Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Qeyre. "Laga bilaabo maanta waa inaan ka shaqaynaa ka xukuumad ahaan xaqiijinta doorasho ummadda Soomaaliyeed ee u dhan tahay xasilooni, nabad, iyo dadkuna ay qayb ka noqdaan," ayuu yiri Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Qeyre. Waxa uu intaasi ku daray in doorashada oo waqtigeeda ku dhacda ay ku jirto xasiloonida siyaasadeed ee dalka, oo haddii la waayo meeshana ka bixi karto nabad siyaasadeed, meeshana ka bixi karto nabadgelyo iyo siyaasad xasiloon. In doorasho inta badan la isla ogol yahay dalka ka dhacdo ayaa wax walba inoogu muhiimsan xilligan, si aan u ilaalino xasiloonida siyaasadeed ee dalka, waana sida keliya ee aan ku hubin karno in ay waaraan wixii aan soo qabannay," ayuu yiri Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Qeyre. "Laakiin haddii la burburiyo waa un qasaaro. Dooda ah in dalkani 4 sano ee kasta ay doorasho la isla ogol yahay ka dhacdo, noocay rabto ha ahaatee, waa tan sharciyadana siisay. Sidaa daraaddeed waa inaan ilaalinaa sharciga," ayuu yiri Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Qeyre. Hadalka Qeyre ayaa imaanaya iyadoo ay jiraan warar sheegaya inuu madaxweynaha kaga ra'yi duwan yahay in muddo kororsi la sameynayo. Hadalkan Qeyre ayaa imaanaya iyadoo ay jiraan warar sheegaya inuu madaxweynaha kaga ra'yi duwan yahay in muddo kororsiga la sameynayo, maadaama Farmaajo uu ogol yahay in muddo kororsi la sameeyo, Qeyrena uu iminka shalay cadeeyey in arrintaasi suuragal ahayn. Siyaasiinta mucaaradka ayaa rumaysan in muddo kororsi kasta uu keeni karo in la magacaabo ra'iisul wasaare cusub oo mucaaradka ka imaanaya, si loogu qanciyo, taasina ay tahay sababta Qeyre u diidan yahay muddo kororsiga. Si kastaba ha ahaatee, madaxweyne Farmaajo ayaa iminka lagaga hor yimid qorshihiisa ugu weyn ee muddo kordhinta, taasina uu sameynayo Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Qeyre. Inta badan siyaasiyiinta qaar ayaa soo dhaweeyey in Ra'iisul Wasaare Qeyre uu maanta si cad u sheego in doorasho dalka ay ka dhacayso, isla markaasina kaga ra'yi duwan yahay madaxweyne Farmaajo. Dhinaca kale, Soomaaliya Qatar oo sheegay inay dib u eegis ku sameynayaan xiriirkooda taariikhiga ah, isla markaasina waxyaabo badan ay kala saxiixdeen. Dowladda Soomaaliya iyo dowladda Qatar ayaa dib u eegis ku sameynaya xiriirkii iyo wada shaqayntii ka dhexaysay, sida lagu sheegay qoraal kooban oo kasoo baxay dowladda Qatar. Qoraalkan oo lagu baahiyay wakaaladda wararka Qatar ee Qatar News Agency ayaa lagu sheegay in wasiirka dowlaha arrimaha dibadda ee Qatar Sultan bin Saad uu talaadadii wicitaan telefoon ka helay wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Soomaaliya Axmed Ciise Cawad. Wicitaanka ayaa waxaa diiradda lagu saaray dib u eegis lagu sameeyey wada shaqaynta labada dhinac iyo danaha ay wada wadaagaan labada dal, ayaa lagu yiri qoraalka oo aan bixin faahfaahin intaasi ka badan. Qatar waa dowladda saaxiibka iyo xulufada koowaad la ah dowladda Soomaaliya, waxaana la rumaysan yahay ka dambeysay gacan weyna ku lahayd doorashadii madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Markii dalalka Sacuudiga uu hogaaminayay oo carfeed ay xiriirka u jireen Qatar, bartamihii 2017 dowladda Soomaaliya ayaa iska caabisay in ay u hoggaansato cadaadiska lagu saarayo inay qaado tallaabo noocaas ah, iyadoo ay sheegtay inay dhexdhexaad ka tahay. Si kastaba, go'aankaasi ayaa lagu macneeyay mid lagu taageeray dowladda Qatar. Inkasta oo dowladda Soomaaliya ay la safatay Qatar, haddana Qatar ayaa inta badan lagu eedeeyay inaysan gacan weysiin Soomaaliya marka laga reebo taageerada shakhsiyaadka xukunka haya, iyada oo tusaale loo soo qaatay mashaariicda Turkiga ay ka fuliyaan Soomaaliya. Wax u dhow Qatar aysan sameynay isla markaasina keliya ay taageerto dad shakhsiyaade oo siyaasadda mug weyn ku leh. Dhinaca kale, wasiirka amniga galmudug oo wareejiyey baraha kontroolka ee koonfurta Gaalkacyo, wasiirka amniga dowlad goboleedka galmudug Axmed Macalin Faqi ayaa booqday xerada tababarka ciidamada ee Dakharis oo ku taala duleedka magaalada Gaalkacyo.
xeradan ayay wasaaradda amniga gudaha galmudug u asteysay in ay ku soo xaroodaan ciidamo ku sugan kaalkacyo iyo agagaarkeeda si loogu tiro koobo loogu tababaro islamarkaasina uu helo askar weliba xuquuqdiisa islamarkaasina aad u tababaran. Wasiirka ayaa sheegay in xerada dhowaan tababar loogu furi doono ciidamada loogu talagalay in ay ka mid noqdaan daraawiishta galmudug oo ay wasaaraddu ku amartay in ay tagaan xerada kana baxaan magaalada. dhinaca kale, wasaaradda amniga gudaha ee dowlad goboleedka galmudug ayaa saaka si rasmi ah ugu wareejisay wasaaradda maaliyadda galmudug baraha kontaroolka magaalada gaalkacyo si howlihii canshuur ururinta ay uga bilaabato iyadoo ay goobjoog ahaayeen ciidamada ilaalada canshuurta galmudug. Munaasabadda mas-uuliyad kala wareegidda ayaa ka dhacday kontaroolka weyn ee gaalkacyo iyadoo wasiirka amniga galmudug uu ku wareejiyey wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda maamulkaasi galmudug. Si kastaba ha ahaatee, Xildhibaan Faqi oo iminka wasiirka amniga ka ah maamulka galmudug ayaa iminka dardar cusub la soo baxay islamarkaasina howshiisa si weyn u wata.